cadaadley baanu galnay waxay igu darnayd un ilaahay naxariistay inaan beri dambe dhinto in dhacsa la oran jiray marka xiniyaa kaga dhacday. Haddana dani waa seeto waa khasab in dhacsa xiniyaa kaga dhacday kaga tegi maayadii. Waan duubtay, waan xidhay, waan hagaajistay, waan soo qaaday, cagadoon baan keenay. Way waa xididdilay, qof kale kumaan aaminin. Waa xididdilay, waan soo qaaday, joojintan la soo joogay. Saan u soo waday Cabdiraxmaan Koombo markaa joogaan u keenay. Doktorkayga qabtay. Marka waxay igu daray horta aniga kaay kaga dhacday uun. Xiniyaa iyo wixii dheerada ay kaga dhacday. Haddana kamaan baqan. Maan ka baqan. Dee duruufta way qasabtay. Dhakhtarka la yidhaahdo hebelow kaala xidhnay lama socdo. Aagga hore keligii baa la raacin jiray. Hareerahan eegay waxaan arkayna nin kaliya la socon. Dee goor nin iyo naag la kala doortana may ahayn. Waayo xabadeeba socota. Ilaahay wuu ku badbaadiyey, wuu ka kacay. Maa intaa anagoo shalay kale dagaalkii nagu dhacay airbootka nalagaga soo guurayna way nagu naxdin waalnay. Waayo dee ciidankii ma joogin. Waxa way dhinteen waan ogni, waxna way dhaawacnay, waxna way qaadeen. Maxaaba meeshii noo joogay, wax yar baa noo joogay. Xero ilaalisna baan ku joognay. Ama aad dhimatid ambaad noolaatid halkaa in calo adaygun lagu galo xiyo noqoto. Ilaah weyne waaxidina wuu nagu guuleeyey. Waanu ka gacan sarraynay, gawaadhi waanu kala hadhnay, tignika waanu kala hadhnay, dhimasho waanu kala hadhnay, dhaawac waanu kala hadhnay. Barteedina maanan dhaafin. Ilaahay wuu naxariistay, hadhuudhaa la oran jiray ninkaa, Sayid Cali buu ahaa. Jiibku waday, jiibku rido ka ahaa. Kaarana jiibkun baa ka adag. Kiisaskii kugu adkaaye aanaad wadi ilaawinay dhaawaca daweysaan ba dee aad la tacashay kugu dhintay bal. Cadaad waxay ka dhacday maxay ahaydey ribootkay ka dhacda. Kan Hargeysa ayaa maxay ahaydey ka dhacda. Marka taasay ahayd madaaficdu aad bay nagu socotay. Inankii madfac ba halkaa kaga dhacay. Habowli wuu go'ay. Haa bowli weeye. Way kaga dhacday. Waa bowdada halbowlaa mara. Waanu duubnay, waanu qaadnay, haddana miinaa jirtay. Adoo isla meeshii ka baxbay miinadii kacaysaa. Maka maad qaadi, maka miinadaad qaadi, maka kalaad qaadi. Baday. Dhowr iyo 80 nin oo ciidana bartii nagaga dhaawacmay. Oo nagaga dhintay, dhimashadii tahay. Meedkii adigu wax yar baan ku qaadnay, naf lahayn. Dhaawaciisa waanu qaadanay. Dhexda waa ku goo. Horta meesha waan ka saarnay. Taasa horta noogu darnay. Dhinacna miinay ka wadatay. Dhinacna madaafiic bay ka wadatay. Madaafiic waaweyn oo rakiban oo taayiro leh. Oo afka marna saa lagugu jeediyo, marna saa lagugu jeedinayo. Waayo de qofkani gaari mooyare kani de madfac iskama xijin karo qof. Nafi de madfac iskama xijin karto. Taasa horta igu darnay. Tii kale ay raacdayna waxay ahayd. Maxay ahaydey ood weyne. Meenaan garanayn, kamanaanaan dagaalami karaynin. 20-aad waxaad caawinaysan baana lagu yidhi 2-aad. Harashiiq baana la geeyey, harashiiq baan ka guurnay, meesha garamayna waan iska galnay. Meel dooxaan ku hagaagnay. Gaadhigii shilkaha horta dooxii buu naga galay. Shilkii baa la doonayna difaaco, dagaalkiina meesha inay qabsato. Adigu ilaahay shilkii meesha uu nooga saaray, meesha aan ka dagaalanay, dubna waan uga soo baxnay. Meedna kagama inan baan kaga nimi ilaahay naxariiste labadiisii ka wadan kasoo furanay. Waan ka nimi ma dee waa meed buu ahaa labadii ka wadan kasoo furanay. Dooxii aanaan garanayn baan soo marnay ilaahaydana inaga soo nabadgeliyey. Meedkaygiina waan sidanaa kale inay kaa mooyaane dhaawacaygiina waan sidanaa. Sidii baan kaga soo baxnay. Cadaadley baanu galnay waxay igu darnayd un ilaahay naxariiste inaan beri dambe dhinto in dhacsa la oran jiray marka xiniyaa kaga dhacday. Haddana dani waa seeto waa khasab in dhacsa xiniyaa kaga dhacday kaga tegi maayadii. Waan duubtay, waan xidhay, waan hagaajistay. Waan soo qaaday, cagadoon baan keenay. Way waa xididdilay, qof kale kumaan aaminin. Waa xididdilay, waan soo qaaday, joojintan la soo joogay. Saan u soo waday Cabdiraxmaan Koombo markaa joogaan u keenay. Doktorkayga qabtay. Ninkaa biinooyinka markaa nala qaadi jiray biindooyinka gooyey ilaahay naxariistay dardar baa la oran jiray halkaasay kaga dhacday.
halkaad damana way ka baxday halkaad damu ka neebsanaya la duubi karimaayo diigeen ku noqdo lama ogola halkeega inta saaran si hagaajiyay wax habad sigaar ku cabtan sigaarkiina u diiday baan Cabdiraxmaan Kobo kii on dhifi ka soo dhicin diin yar mooyaan ayaan u geeyay ilaahay ku badbaadiyo uu ka kacay kam xasaari jirteen dadkan dhaawac dadkan aan gaadid baan wadani gowaadhida waaweyn baa meel durksan oo joogtay inkastoo gaari markaa miina laga kacday ilaahay naxariisay nin wax loon jiray xayid baa la xayid oo faarax sabax buu ahaa miinadii baa la kacday dubba sigi dhaawaciisa baa looga baxay gaadhigana barti baa lagaga tagay dee gaadhi miina la kacday ma ku raacaya barti baa lagaga tagay marka waxay igu daray horta anigu kaay kaga dhacday oo xiniya ayaa ushi dheerada ay kaga dhacday haddana kamaan baqan maan ka baqan dee duruufta way qasabtay haa dhaqtarka ilaahay hebel uu kaala xidhnay lama socdo aaga hore keligay baa la raacin jiray hareerahan eegay waxaan arkayna nin kaliya la socon dee goor nin iyo naag la kala doortana ma ahayn waayo xabadeeba socota waan duubay ilaahay waxa uu inaga sabir dambu naga dhintay baalgi xanuunka uu ka kacay dhaawaca in dhaca saa la oran jiray 12aad buu ahaa marka aniga horta maantaas unbayba igu yara inkastaan markii aanan dareensanay adigu sa markii dambe ma taasu ma igu yara xishood lahay waan se ka fushay daa hawshaydiyo maan ka baqan haa waan badbaadiyay maanta anaga oo shalay kooda dagaalkii nagu dhacay airportka laligaga soo guureyna way nagu naxdin waan lahay waayo dee ciidankii ma joogin waxa way dhinteen waan ognay waxna way dhaawacnay waxna way qaadeen maxaaba meeshii noo joogay wax yar baa noo joogay xero ilaalisni baan ku joognay labaatan nin baanu saahan qabta anigu waa iska joognay ba saahan qabta saahankii bay qabteen saahankii baa soo arkay waa la inagu soo guuray qashtii oo dhan baa inagu soo guurtay maanta meeshii ka bixi karayso meeshii way ku fadhiisanayaan waa jeex jeex kaymo adag weeyaan haddaad halkaa ka bixdiyag baa fadhiisanayaan hadhow saad uga saartaa way adagtoo marka dambe de aad bay kugu noqonaysaa inaad kaato markaa dabeeto halkii baanu dee iskaga caloodeegna ilaahayga dee iska barina intaydee meeshii joogtay habeenkaan isku guura galay saan yeelo saan yeelo saan yeelo saan yeelo saan yeelo waanigan ku sheegay digsida foostada aanu qiiqa ku shidnay inu hamooda halkaa qiiqa leh inaan joogno hamoodaan jeexa horena waan u galna dee ilaahay weyna waaxdu naga gacan sirriisi aal anagu wax yar baanu hayn ciidankii Sayid Cali baa joogay wax yar buu ahaa in barkadna wax yar bay ahayd 21aad wax yar bay ahayd waayo dee ciidankii waa kan geeriyeystay waa kan dhintay waa kan daalay raggana waxa ah qaarkood inay markaa dub u yaacaan inaan soo dagaalanay oo dub nasasho xoogaas way qayilaan ay dub u yaacaan bay ahay marka waa laga maqnaa marka maxay noqotay calo adeeguun in halkaa lagu galo ama aad dhimatid ama aad noolaatid halkaa in calo adeeguun lagu galo xay noqoto ilaahay weyna waaxidina uu nagu guuleeyay waanu ka gacan sarraynay gawaadhi waanu kala hadhnay tignika waanu kala hadhnay dhimasho waanu kala hadhnay dhaawac waanu kala hadhnay barteedina manan dhaafin waayo qofka waxa difaac ee maxay ahayd waxa weerarka ay waxa difaac ah difaacaga markaa adeegsatay difaac aad ku guuleysanaysa markaad sa weerarteed dhalaad socotid wax halkan kaaga kacay dama ogid foostadii haa kaari aan ka baqayna meesha ka soo degayay buurta salkeeda ka soo degayay isla halkaa maro haanta qabo ayuu deekii hoos joogay ku riday ilaahay naxariistay hadhuudhaa la oran jiray ninkaa Sayid Cali buu ahaa jiibku waday jiibku rida ka ahaa kaarana jiibkun baa ka adag weli uu yaalla jijibkiisa meesha uu yaalla gaadh hadduu ila maro saasaan eegaayo war xasuusta maalintii filinkii halkaa ka dhacay marka ilaahay nagu guuleeyay ilaahay weyna waaxid nagu guuleeyay marka anigu ismaaman lahaynba waxbaa maqan iyo mujaahid baad sheeganaysaa weligii calooshi ma gelin mujaahid aad soo tagtid meel mujaahid sheego waa laga yaabaa imika haddaan meel tago metil aan xafiisba tago amaan meel tago waa laga yaabaa inaan qaar ka garan lahaa weli sama tegin danina ima geynba danina ima geynin raggaa imika xukuumadda wada jooga maxamedaase qadhi ka mid yahay yaa raggii igu ogaa surwaalka injirtale raggiigu ogaabay haayeen
أما دحدو يحدن أما أنا وإذا قال من أنا سراعيني مش وإذا قليني أيوة نهاية هذا نقول يجي الله إنت مير صفر سيم أرون شاهد بارها شاهد بعين كاسة شاهد بعض صدى أنا ما أرون تتكلم أنا في لقاتي واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها